تحيل خلي دا وعيد تحي الفاني دا لكوري تحي الفاني دا الفغير تحيلك دبتا سو دواتي هالستي inkastoo dagaalo ka socdaan dalka Ukraine haddana nolosha ma aha in la istaagto sidaasi waxa muujiyay Yarina Arieva iyo Fusin oo sameeyay sheekada jacaylka lagu hadalhay inta badan yahay Ukraine lamaanahan waxay si geesinimo leh u go'aansadeen in ay sii wajahaan dagaalka oo ay isguursadaan iyadoo ay socotay duqeyntii caasimadda Kiev sida laga soo xigtay CNN Yarina iyo Fusin waxay dhigteen arooskoodii iyadoo siidiga digniintu baxayo daryaanka madaficdana la maqlayay Washington Post ayaa sheegtay intii uu socday arooska gaarka ah ee lamaanahan iscalfaday la arkayay iyagoo ku labisan tuutaha ciidamada sitana garneelada garbaha laga rito iyo gantaalka lidka taangiyada lamaanahan ayaa arooskoodii ka dib aaday aagaga difaaca si ay ugu biiraan dadaalada loogu hortagayo duulaanka ruushka waxayna sheegeen in ayna hubin waxa uu qadarku u soo wado sidaasi darteed ay go'aansadeen in ay soo hormariyaan waqtiga arooskooda sheeko kale nin Talyaani ah ayaa 6000 oo kilometir ka soo safray jasiiradda Sicily ee dalka Talyaaniga wuxuuna 3 maalmood ku soo gaaray Ukraine isagoo oo baadi goobaya gacaladiisa sida uu sheegay wargeyska ka soo baxa Talyaaniga kadib safar dheer oo halistiisa leh iyo geesinimo weyn oo uu muujiyay Di Petro waxa uu ku soo noqday magaaladiisi isaga iyo lamaanihiisi isaga oo waliba xambaarsan fariin ah in jacaylku ka xoog badan yahay wax kasta oo aanu xuduud lahayn si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xog dhameystiran fadlan follow gree oo ku xidhno Shakal TV